wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaacisay in muddo 2 maalmood la fasaxay diyaaradaha caalamiga ee iman jiray Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa wariyahayaga kafeeya Daah Ibrahim. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo soo saaray war saxaafadeed ayaa lagu sheegay in la fasaxay duulimaadyada caalamiga ah muddo 2 maalmood ah si loo soo qaado muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran garoomada diyaaradaha. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa sii wadi doona go'aanka xayiraadda duulimaadyada caalamiga ah si looga hortago caabuqa daran ee coronavirus. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jirtay cabasho xoogan oo ku aadan sida laga yeelayo muwaadiniin Soomaali ah oo ku xaniban qaar ka mid ah garoonada diyaaradaha dalka iyo dibaddiisa. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.